maxaad kala socotaa safarka daresle iyo sidoo kale qurux ku-dhiigle ee dalkaasi maleesiya muuqaalkan ayaad ku dhammaystiran doontaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadka faahfaahsan ee ku saabsan safarkaasi iyo waxyaabaha xambaarsan yahay ee arrin sabrise ah oo ay doonayaan in dalkaasi maleesiya ay ka dhigaan saacadihienu kasoo gudoobnay videogan ay kasoo wada muuqdeen dirisle iyo sidoo kale quruxgu dhiigle oo la arkayay iyagoo taagan afaafka hore ee gegada diyaaradaha caalamiga ee j kye waa jama kenyata international airport ee magaalada nairobi ay iyagu waxay sheegayeen in safarkoodu yahay mid iyaga u qaasa islamarkaana dadku ay gadaal ama dib dambe kala socodsiin doonaan safarkaasi halka ay tegi doonaan indhahana dadku ay iyagu ku arki doonaan video kasoo muuqday sigi somaali kaasi oo barta tictoga gish dadka kusiinaya maadaama la arkayay isagoo kusugan magaalada muqdisho sidoo kalena kusugan garoonka aadan cadde eirport ee magaalada muqdisho kana sii ambabaxaya islamarkaana qoraal koobanoo halkaasiu kusoo raaciyey uu ku yeri waxaan usii anbabaxaya oaan ku wajahanahay dalkaasi maleeshiya haddaba drse waxa uu halgan dheer iyo dadaal ugu jiray kuna hanweynaa hal milyan oo subscribers in uu gaaro dhanka youtube-ka waana garabkiisa waxaa taagneed samiixa nairobi oo uu ku noolaa ama muddooyinka ugu dambeeyay lagu arkayay oo aada u joogay haddana waxa uu go-aansaday inuu gaaro dalkaasi maleeshiya haddaba xafladii ayaa soo dhawaatay halka milyan ee subscriberska hadaba dirisle iyo sidoo kale asad xaajiyow ayaa waxa ay ku ballameen in drisle marka uu gaaray one million subscribers in bahda youtube-ka ama youtubarada soomaaliyeed in loo qabto xaflad aada u weyn oo iyagu ay dheganayaan oo noqoto xaflad middii ugu weyneed taasi oo dad yow kala duwan ay kasoo qeybgeli doonaan iyagoo halkaasi ku damaashaadi doono farxadoodana ku qeybsan doono sida muuqatana munaasabadaasi ayaa maalmaha soo socda la rajeynaya maadaama waxaa imika u harhay keliya ay tahay toban kun oosubscribers dadku waxaan leenahay usubscribe gareeya drisle aniguna waa uu iisaaranyahay subscribe dhamaan bal asxaabta waxaan leenahay ku taageera si mid kami ryooykuua aadhinaca outumarka la eego guushan ay aad ugu hardamayan dhallinyarada soomaliyeed dhinaca youtube-ka iyagoo sidoo kale magaca soomaalia adeegsanaya sidoo kalea luqada hooyo adeegsanaya hadana

ayaa aada u tiro badnaa marka dhinaca loo eegana run ahaantii saameynta bulshada soomaaliyeed danka social mediaha aad ayey sare ugu sii kaceysay oo ay sii labi jibaarmeysay muddooyinkii ugu dambeeyey tanina waa guul inagaynoo gaar ah waxaana rajeyneynaa inaga dhexdeena inaynu istaageeri doono midkeen midka kale guushiisa uu ka saacidi doono garabna kusiin doono una kuna farxi doono waana arrin loo wada baahan yahay darsle cabdi haddii aynu kusoo noqono dalkaas australia oou ku noolaa kadib waxau go-aansaday inuu soo gaaro ama soo dego dalka kenya magaalada nairobi waxaana muuqaalo halkan si wada jira ay kusoo wada gudbinayeen isagaiyo sidoo kale dirasle cabdi ayaa la arkaya isaga oo dadka ku boorinaya in marqura ay u rumeyaan guushiisana ay gaarsiiyaan halka maryan ee subscribeska dhinaca kale hadaba s soomaalia oo wiil wada shaqeyn a kala dhexeyso daresle ayaa isna waxau xaqiijiyey in safarkooda uu yahay magaalada kualalampuur ee dalka maleeshia asad xaajiyo oo dhowaan u dabaaldegay milyanka subscriberska eeyoutube-kiisa iyadoo ay jireen xaflad sidaasi u weyn oo asad xaaji o uu ku maamuusaye isla markaana uuku masharadayo dabaadega hadaba horumarka dhinaca youtube-ka hadana waxaa muuqataa asad in uu qorsheynayo in xaflad sidaasi u weyn oo marar badan youtubeka uu shaaca kaga qaaday inuu dhigto

tgin balse ku haminayeen maalin un mar un uh, maleeshiya ay booqan doonaan imika riyadiisa ayuu rumeeyey waxa uu kusugan yahay magaalada kalaalambuur ee dalkaas maleeshia xooga kala duonanu soo gudbin doona şey hadii e, rabire ka noqdo haseyeeshe hadana xafladan iyo sidoo kale dabaaldegan halka milyan ee subscribs ee drisle iyo sidoo kale ased xaajiyo ayaa waxay noqon doontaa tii ugu wanaagsaneed uguna markaas layaabka laheyd abid oo dad dhalinyaraha islamarkaana youtubeka heer sare ka gaaray ay ku qabsanayaan dalkaas ise adaba mudooyinaugu dambeeyawaxaan arkana dhalinyaro badan oo socdaal kala duwan ku tagaya ee dalkaas maleesiya maami mmed sh waa kamisidoo kale cadnaan isa maqulaooabtubrmarkaas

aada ugu horreeyey c k waxaa ka horreeyey dirisle cabdi waxaa ka horreeyey arrimeheena oo garabkiisa ah marna walaalkiisa ah marna qof si wanaagsan isagu uga caawiye dhinaca youtube-ka lagu tilmaami karo walaalo is jecelna la oran karo maasha allah haddana bal dadaalkaasi iyo waktiga uu sameeyey sida dartar ka leh bal seddexaad shiyow arintaasi

ay u gaarayso dhinaca youtube-ka ma rajanaynaa guushaas inay noqon doonta mid aada u weyn oo dresslasna uu u riyaaqi doono